مسؤولين كسعوتي وسارة دردلين تاية عيارها إهير قران أيام مقالة عارقابة كوقبتي مناسبة دا قريتور ككوبادة عقتا هير ككوباد إيقبل كسناك وحانا مناسبة دا سيكسو قيب قلي أغاسي مها واحدة عيارها إي وسارة دردلين تاية عيارها إهير قران مدحا حليركا إيس لو وسارة دا سيهير قران مسؤولين تا وسارة دا للين تاية عيارها قبل كسناك وسارة دا ورفافنتا وسارة دا عدالة دا إيو مسؤولين كسعوتي سيد dadka kooxood ee tartankan loo qabanayo waxaana ugu horeen halkaas ka hadlay madaxa xiriirka wasaaradda ciyaaraha heer qaran Fuad Bagale iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee isla wasaaradaasi heer qaran Cabdirashid Aadid maanta qorituurkii isku beegbeega oo aan u sameyn doono hab casri ah hadii warqada awl la qaadan jiray la kala tuuri jiray maanta generation bin ku waxaan ku sameynaynaa fixed generator wax la yiraahdo oo sida premiershipka iyo horyaalada la liiga iyo caalamka lagu sameeyo sidoo kale horyaalku inuu live noqdo oo sida gobolada kale live loo daawado ciyaartoyda ka soo baxaya gobolka Sanaag sidoo kale kooxda qaada in ay Somaliland Champions League wax la yiraahdo de la isma tijaabine bal gobol walba naadiga soo qaada meel la isugu keeno sanadkan qorshaha kulli Hargeysa aanu ku wadnaa sanadka ku xiga ama sanadkan ba barbara ku dheeda waa lagu qaban karaa sanadada dambana hadba sideeda lixda gobol iyo qolada championka haysta iyo qolo lagu casuumo madal kale ama gobol kale marba la isku keeno runtii waa qorshaha noqon mayso markii ugu dambeysay waxaan iman doonaa intaa in ka badan waxa wasaaradda ciyaaruhu go'aansatay isla markaana qorsheysay in dalka ay ka hirgalaan tartamo joogto ah oo la yaqaan sanad walba xilliga ay bilaabmayaan iyo xilliga ay dhamaanayaan oo heer qaran gobol ahaanna waxa uu qorsheysnaan doonaa tartamo iyaguna heer gobol ah oo ay ka mid noqon doonaan haddii degmooyinkii wada ciyaarayaan haddii ay iskuulladii ay tahay haddii ay heer degmo tahay iyo arrimahaas oo dhan laakiin anagu waxaanu ka dhisaynaa xiriirka kubadda cagta isagoo fulinayo in kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad la helo inta tartamadaas ay fulaan waxa ka horeeya nidaam lagu gaarayo waxa ka wuka ah in la helo kooxii ka qaybgalay oo tayo leh waad ogtihiin oo gobolka Sanaag 12 baa ka jiray gobolada kalena ay la mid ba ahaayeen qaarkood baa 16 ahaa sida Sool iyo Awdal dhammaantood waxaanu jaangoynay inay 8 noqdaan sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag Muuse Saalax Ismaan madaxa xiriirka gobolka isuduwaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Raaf iyo masuuliyiin kale oo aad u soo dhaweeyay tartankan loo qabanayo ciyaartoyga gobolka Sanaag waxa weeyaan garsoorka waxaanu doonaynaa tababar in tababarna loo geliyo tababarkana annaga way isu qabanaynaa hawsheedii baa la doonayaa in loo dalo wasaaradda iyo xiriirku inay meel saaraan oo haga tababarka waan ku filanahay oo kuna adkin laakiin waxa mushkilada jirta waxa weeyaan garsoorku aad nooga liita ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa waftigan qiimaha leh ee nooga yimi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee halkan inaga furaya qorituurkii 8 kooxood runtii sharaf weyn bay noqotay inaan maanta ka qayb galo munaasabadan lagu dahfuray qoritoorka heerka koowaad ee ciyaaraha gobolada Sanaag waan filayay inay tahay markii ugu horeysay ee nooceeda la qabto waan ku faraxsanahay runaantii wasaaradda warfaafinta hadaan nahayna waxaanu ka qayb qaadan doonaa baahinta iyo tabinta ciyaarahaas garsoorka in wasaaraddu naga siiso gacan oo inta ka horeysa ciyaaraha intaan la qaban ay siminaar u furto haddeer على النادي وحنا قربنا 2 مليون او waxa weeye laga qayb gelinayo horyaalka 2 مليون meel kuma tirsana waxa la rabaa in dhalinyarada sportska gobolka hoos loo eego wasaaradaha iyo systemkuna update maaha oo sidan gobolada kale Soomaaliland shanta gobol kale Soomaaliland ay yihiin maaha waxaan ka cusaynaa xiriirka iyo wasaaradaba in systemka waxa weeye ay dib u eegaan dhankooda qaar ka mid ah mas'uuliyiinta naadiyadan ayaa sheegay in isku beegana si cadaalad ah oo heer qaran ah uu dhacay waa sida Premier League iyo ama La Liga yaashii dunida la isugu qaybiyo sidii siboo
markaa waxa tiro baqteen asiba dowal wareejiyi markaa deewo wax daaladu dhacay habka loo qabtay ma sha Allah waxa weeye markii hore horan u sheegay in habka loo qabtay waxa weeye hab casri ah in haban ku qancane dhamaantayo hab transparent ah in kala tuurka hadda halka ka dhacay oo diyaadinku wadaad wada arkiseen been sheegi maayo waxa weeye qofna kooxna koox ku riixi maayo nin iyo nasiibkii baa lagu helay qori tuurkan ayuu tuurnayn aad baan ugu qaracsanahay aad iyo aad baan ugu qaracsanahay gobolka saa u dhacday weeyo qof laba nasiibkiisa ama ka dambuu noqon lahaa ama ka runbu noqon lahaa gabagabadii waxa munaasabadaasi soo xiray xogayaha gobolka Sanaag Sharmaake Saciid Axmed maanta xafladeenani waxay daaran tahay qori tuurkii horyaalkii kubadda cagta ee gobolka Sanaag kaasoo ka qayb galayaan 8 kooxood oo heerka koobaad ah kuna ciyaaraya magacyada wasaarado iyo sharaa'ig ka hawlgala degmada Ceergaabo waa Cabdirazaq Haaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Ceergaabo